kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka iyo dibaddaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab culus hor dhigay odayaasha galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuuse Mareeb ayaa kulamo gaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka galmudug. Madaxweynaha ayaa odayaasha kala hadlay sidii ay door muhiim ah uga qaadan lahaayeen dagaalka lagaga xoreynayo khawaarishta Al-Shabaab deegaanada ay kaga harsan yihiin galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka galmudug ay lafdhabar u yihiin qorshaha ciribtirka khawaarishta, isagoo ku adkeeyey in ay muhiimad u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta hoggaaminta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in caqabadaha ugu weyn ee haysta galmudug ay tahay khawaarishta, si looga adkaadana loo baahan yahay in odayaasha dhaqanku ay horseed u noqdaan midnimada shacabka, taageeridda dowladda iyo inay door weyn ka qaataan ku gacansiinta ciidanka qaranka in ay dalka ka sifeeyaan argagixisada caadeysatay daadinta dhiigga dadkeena. Dhankooda, odayaasha dhaqanka galmudug ayaa ballan qaaday inay madaxweynaha ku garab istaagayaan sidii looga miro dhalin lahaa Soomaaliya xor ka ah argagixisada, waxayna sheegeen muhiimadda ay bulshada galmudug u leedahay nabadda iyo wadajirka dhexdooda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabtidii gaaray magaalada Dhuuse Mareeb ee dowladda goboleedka galmudug, halkaas oo la filayo inuu muddo ku sugnaado. Ujeedka socdaalkiisa ayaa ahaa in dhammaystirka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu ka bilowdo galmudug, iyadoo howlgallo ay ka bilaaban doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Magaalada Ceelbuur ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu taamayo in lagala wareego khawaarishta Al-Shabaab. Wararka kale idii hayna ayaa sheegaya Axmed Madoobe iyo ninkii ay aadka isku hayeen oo maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan gaar ah kula yeeshay guddoomiyihii hore ee maamulka Gedo Axmed Buule Gareed. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga uu Axmed Madoobe ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalinta maamul goboleedka Jubbaland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Axmed Madoobe ayaa marka hore labada mas-uul ka dhageystay aragtidooda iyo talooyinkooda wax ku oolka ah ee ku aadan arrimaha Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa kulankaasi si gaar ah loogu falanqeeyay xaaladda gobolka Gedo iyo sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanka. Waa markii ugu horreysay ee si fool ka fool ah ay isku arkayaan madaxweynaha Jubbaland iyo Axmed Buule Gareed oo muddo diidana maamulka Axmed Madoobe. Ninkan ayaa waxaa gobolka Gedo u magacowday dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Farmaajo kadib markii uu xoogaystay khilaafka labada dhinac, Gedana ay ka hartay Jubbaland, waxaana tan iyo markii soo socday dagaal siyaasadeed oo aada u xoogan. Kulankooda wuxuu ku soo aaday xilli haatan heshiis laga gaaray xiisadii gobolka Gedo, isla markaana ay Jubbaland ay la wareegtay gacan ku haynta gobolkaasi. Arrintan ayaa ku timid markii ay dowladda Soomaaliya garab siisay dowlad goboleedka Jubbaland oo maamul cusub dhowaan u magacowday gobolka Gedo. Maamulka cusub oo hogaaminaya Cabdulaahi Shimbirir ayaa isku ballaariyay gobolka oo dhan kadib markii uu wada shaqeyn la yeeshay dhammaan maamulada degmooyinka. Wararka kaleena soo gaaray ayaa sheegaya wasiir Xasan Macalin oo raaligelin ka bixiyey arrintii uu sameeyey dhowaan. Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Mudane Xasan Macalin oo maantii hortaagay golaha shacabka ayaa ka hadlay sababihii keenay inuu ka baaqdo kulankii ay sabtidii yeesheen xildhibaanada, taas oo dhalisay dood xoogan. Wasiirka oo kasoo daahay kulankaas ayaa keentay in xildhibaanadu ka caroodaan maqnaanshihiisa xilli loo ballansanaa inuu akhriyo hindisa sharciyeedka
كالمشرعيات كا فدرال كا كاسو اي سو ديارسي وزارة عدالة اي دستور كا اللي باندا ايا كدو داي ان وزير كا او يرايستي بارلمان كا وحينا قاركود سو جيديين ان حلك لغا قادو برستا بدل كيدا وحا طلاب قادية قدوميها قلها شعب كا او اسلامالين كي كلن كا كساري وزير حسن معلن وزيرك oo maanta markale ka soo hormuqday baarlamaanka ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen waxaana uu tilmaamay xil uu yimid ee golaha looga yeeray si degdeg ah shirka golaha amniga qaranka oo uu gudoomiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn wasiirka ayaa raali gelin siiyay guud ahaan xilibanada golaha shacabka isagoo ugu cududaartay sida ay wax u dhaceen gaar ahaan baaqashadiisii kulankii hore maalmihii u dambeeyay baarlamaanka Soomaaliya ayaa waday la xisaabtan guud oo ku aadan hay'adaha dawladda oo ay ugu horeeyaan golaha wasiirada iyo laamaha amniga. Wararka kale ee naga soo gaaray dalka Itoobiya ayaa sheegaya maleeshiyada jamhuuriyadda axmaarada ee Fano magaalooyin dhowr ah qabsatay xilli dagaalka Itoobiya uu sii xoogaystay. Sargaal sare oo Itoobiyaan ah ayaa ku eedeeyay maleeshiyada gobolka axmaarada inay isku dayayaan inay afgembiyaan dawladda federaalka iyo tan gobolka kadib maalmo ay socdeen dagaalo keenay in dawladda ay ku dhawaaqdo xaalad degdeg ah. Dagaalada u dhexeeya maleeshiyada Fano iyo ciidamada qaranka ayaa sii socday dhammaadkii toddobaadkan. Dadka degan Gondar, magaalada labaad ee ugu weyn gobolka axmaarada, ayaa sheegay in hub culus uu bilowday axaddii ayna dhacayeen ilaa subaxnimadii isniinta. Dagaalka ayaa durba noqday xaaladda amni ee ugu daran Itoobiya tan iyo markii dagaalka sokeeye ee gobolka Tigray ee dariska la ahaa gobolka axmaarada uu dhammaaday bishii Noofeembar. Temesken Trenahu oo ah agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Itoobiya, kaasi oo loo xilsaaray inuu la socdo fulinta xaaladda degdeg ah, ayaa qiray in maleeshiyada ay qabsadeen magaalooyin iyo degmooyin qaar ah. Afhayeenka dowladda Legacy Talaagu ayaa sabtidii sheegay in mas-uuliyiinta ay bilaabeen inay xirxiraan qaar ka mid ah kuwii ka dambeeyay xasilooni darrada. Kooxda Fano ayaa ah maleeshiya dagaalyahano ka qorata qowmiyadda deegaanka, taasi oo ciidamada qaranka federaalka Itoobiya xulufo kula ahayd dagaalkii gobolka Tigray. Xiriirkooda ayaa xumaaday kadib markii mas-uuliyiinta dowladda ay bilaabeen inay wiiqaan kooxaha sida militariga u tababaran ee gobollada. Qaar ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa ayaa sheegaya in tani ay axmaarada u baylahayso weeraro kaga yimaada gobollada dariska ah. Mudaharaadyo rabshado wata ayaa ka dilaacay guud ahaan gobolka axmaarada bishii Abriil kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu amray in la kala diro ciidamada ammaanka ee 11 gobol ee Itoobiya laguna daro booliska ama militariga qaranka. Dibadbaxayaasha ayaa ku eedeeyay xukuumadda inay isku dayayso inay wiiqdo ammaanka axmaarada. Xukuumadda way beenisay arrintaasi, waxayna sheegtay in tallaabadaas loo baahnaa in la qaado si loo xaqiijiyo midnimada qaranka Itoobiya.